madaxweynayaal madaxweyne iyo madaxweynayaal iyo xildhibaano iyo guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare dhammaantiin waynu salaamayaa mar labaad. Salaanka bacdi waxaan ka aqalka sare oo xoogaa lu ah wax badan dastuurkana ka warhaya ee lana socday arrimaha Jubbaland si soke oo xoogaalsi ah ula socday. Waxaanu u nimi oo anigu gaar ahaan igu weyn la socodka aan la socday in codkii halkan karay markii laga hadlaayey intaan doorashada la gaarin heshiiskii lala galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo halkan dowladda xubnaheedii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa la taliyaha haddana sirdoonka madaxda oo ah Fahad oo ka mid ahaa iyo Prime Ministerku ay la gaareen oo heshiiskaas in la fuliyo intaan doorashada la gaarin si aan khilaafba u imaan aad iyo aad uga shaqeeya baan ka mid ahaa. Hadal baan wada joognay markii la ballan qaaday in la fulinaayo aan muddo sugnay oo ay fuli weynay senatorayaashii reer Puntland u wada tashi u aadayno Puntland waxa meesha ka socdana aan la aqbali karin heshiiskii haddii laga baxay. Waxaa kaloo laga baxay heshiiskii labaad oo ahaa kii aqalka sare uu soo sameeyey xukuumadda la galay oo guddigii madaxda ka ah haddeen dhowr senatoor ay kashooyinku ku jiraan oo ku jiro muxuu ahaade waddanka nabadgelyadiisa oo ku jiro dastuurka dhammaystirkiisa oo ku jiro farageli la-aanta oo ku jiro sidii waddankan meeshaan looga saari lahaa horow dhammaan looga wadi lahaa laga gaaray oo dowladda aan isla gaaray fulin la-aanteedii la fulin waayey gardaradana looma dhamma meesha ay ka socon wayday. Waa ka sheegnay shirtilaad baan kaga sheegnay ayraboorka garoowe markaan ka tegnay annagoo senatoriyaal badan ah arrintaasi oo halkaa taalla ayaa doorashadii Jubbaland si dhowaan la soconay. Waxaan la soconay isku dayga la isku dayayay in la geliyo oo la kala qaybiyo dadka reer Jubbaland loo fasaxo inaysan rabto u falageliso oo qofka u rabaa in kala soo baxaan iyagu. Taasna waxa weeye wax dastuurka federaalka ka soo horjeedo oo aan la aqbali karin sida uu Xamse oo iga hormaray oo isagu shuruucda dhamla soo xafiday oo sheegay qodobka 120-aad oo dastuurka federaalka wuxuu sheegayaa maamul kasta oo isagu ku shaqeynayo isku doortay oo hore ugu dhammaystay oo dowladnimadiisu ku dhisan tahay habraaciisa iyo dhismihiisa executive-ka ama fulinta qaybta dowladda oo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo baarlamaanka oo ka horreeya iyo garsoorkiisa isaga oo madax bannaan. Intaas oo dhan iyadoo lasoo dhaafay anaa ku faragelinayo kuu deerinayo nin farmaajo oo ninkuu rabay isagu kala soo bixi kari waayo meesha khilaafu ka jiraana waa halka. Waxaan aad uga xumahay nimanka saaxiibadeenna oo aniga qaarkood ula soo xidhiireen oo iyagu ka baaqsaday inay doorashada ka qayb galaan doorashada gabadha yarta oo la yidhaahdo Canab Axmed Daahir ay ka qayb gashay. Qofka markii la doorto cid kastoo madax anagana soo martay Sheikh Sharif bay soo martay waxay soo martay muxuu ahaade waxay soo martay madaxweynihii kale soo marday Xasan Sheekh Maxamuud Siciid waa sugaysa isaga laftigiisa kulli waa soo maday. Qofka adigu is leedahay hubalsoonta adigu ku codaynaya had jeclaayo maalintii siyada nagu rogay oo codka siinaya waataa mid ka mid a maqlaysan oo lahay codkayga baan siyaada ka maqlaysay hadda meeshay marayso hadaarkiisa. Marka waxaa meesha yaalay waxa weeye war adiga maxaa madaxweyne laguu doortay adiga waxaa laguu doortay khudbadahaagi waa laga soo daayaa maalinta doorashada BBC-da iyo Voice America iyo waa laga doodaa inaad u hoggaansatid haddii aadan ka bixi karin oo aadan samayn karina dadka inaad dhinac ka istaagtid high school line dadka ah. Laakiin ummaddu maanta waa ka bisishahay maanta waxay ku dhantahay meeshaan la yidhaahdo Kismaayo odayaashii hore oo ka soo qayb qaatay dhismaha nidaamka federaalka oo halkan la yimi oo Puntland wax ka dhisay oo tanaba gacan ku lahaa intuu waa joogaa. Waxa maanta furan waxa weeye dalka kuwa nidaamkii loo dejiyey oo dastuuriga ahaa
adiga ilaaliyaha dastuurka ah ku ilaali. Waxaanu u nimi annagoo ku qanacsan doorashada ka dhac ugana tacsiyeynayno kana xunnahay kalena safannahay faragelinta nooc walba leh mid maaliyadeed mid qaybineed mujtamaci reer Jubbaland oo lagu guulaysan mid shisheeye u kaashasho laysku dayey mid wax walba oo suuragal ah in la sameeyo in la inkiro doorasho kama dhicin in lagu inkiro intaas annagoo ka xun baan u nimi waa dhici kadhaa waynu ku dhex jidhaaba in laynika dhex kalumaysto dhex kalumaysigaasu haddeer maamuladii xataa lagu guulaystay ku jidhaa Puntland mararka qaarkood waxaan ka maqlaa hadalla aan munaasib ahayn oo mujtamaca qaybihiisa waxgaradka aan ahayn oo hoos hoose iyo waxbaa meelaha loo tuurtuuray qaylqaylaya waa ka maqlaa laakiin hadbaa inii sheegaya nidaamkan federaalka ah weyn laakiin ficilka socdaa waa burburin burburinna dadkaanu waa soo dhaafay horu u burburay nidaamkii uu ka burburayna dib ugu noqon maayo waxaa laga guddoomiyey 1991 aadan cabdulla cusmaan iyo sheekh maxamed sheekh mukhtaar maxamed iyo cabdisaaxiix inaan soomaaliya dib ugu noqon doonin nidaamkii kaligitaliska ahaa oo weligii jiray nidaamka federaalka aan qaadanay faa'iidooyinka dalka uu leeyahay waxa weeye ani waqtiga iska dheeraystaa waqtiga sidiisaba waa wax qaybsi xukunka dowladda wuxuuna ka bilaabmaa in awood ilaalinta dalka iyo isku haynta ah la siiyo dowladda dhexe oo nidaamka nimada soomaaliyana ama dalkana lagu hayo wixii ka soo waa dhaca markii dabeyluhu qabsadaa maamulka federaalka ah waa maamul jirid weyn oo dhulka ku aasan dowladaha adduunkana 40% oo dowladaha ugu horumarsan ay ka mid yihiin ayaa qaatay Maraykanka ugu horeeya 1776 buu qaatay waxaa ka mid ah dowladaha kale oo waaweyn oo qaatay kenya baa evolutionki ugu jidha oo hadda federationkii uu dhammaystiran yahay wax yar ka dhiman yihiin magacaabadii states inay ku magacaabaan keliya contani intay cantonate intay hadda sheegayeen tii rasmi ahay waa state suurkana ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe iyo wixii wax lagu qaybsaday iyo wixii muxuu ahaadee markaas la ysku ogyahay siday ahaayeen loo fuliyo haddii maanta dalka wax ka xumaadaan mas-uul waxaa ka ah madaxa u sarraysa dalka lalama wadaago waxaan soo jeedinaya siga adiga hakaasu hagaa yimaado ha la heshiiyo waa kaa sugayna intaanan meesha ka tegin hadday kaa imaan weyo